السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مصطفى جنالك داونيس أو مصطفى جنال يا دا جنالك ku cusubtaa subscribe like share comment. maanta waxaa mid door ah weydii doonaa waxay tahay walaalkeen xalane oo halka Soomaaliya naga soo salaamayo. marka xalane qadku ayuu ku jiraa already. marka xalane su'aasha inaan u furfurno ayaan rabnaa. maanta xalane mar hore iga badbaaday laakiin maanta inuu iga badbaado maro su'aalo aan u soo diyaarsan inaan weydiiyo ayaan rabaa. marka xalane soo dhawaado raali. assalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصطفى جنال 143 صحابتيس ku dhawahay walaal. xalane su'aalaha oo maxal dhigi jiray oo mid door diyaar ayaa u tahay aan filayaa. waa aad baan isku soo diyaariyay ula badanna waa soo qaatay. okay. su'aasha ugu koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay adigoo raali saddexdaada magac bid. saddexdeeda magac aniga wax magacayga dadka u yaqaanaan waa Halan Official, laakiin saddexda magac oo saxda waa Cabdiwali Xasan Axmed Xalane. ما شاء الله. su-aasheeda labaad aan ku weydiinaa waxay tahay soor mise maxal dhigi jiray canjeero. soor ama canjeelo. canjeelo. okay. su-aasheeda saddexaad aan ku weydiinayo waxay tahay oo maanta barnaamijka laga weydiinayo waxay tahay Somaliland mise Soomaaliya. Somaliland mise Soomaaliya. Somaliland. Somaliland aad dooratay. okay. xalane su-aasheena afraad aan ku weydiinayna waxay tahay meeqa sano jir ayaa tahay xalane. ni horta su-aashaas waa su-aal aan inta badan ka gamba jiray. aniga da-deydu haddaan ka hadlo allow afkayga beenka reeb waa 18 jir. أبو صالح بنت أمي عدروس هاي كسعو سؤاشي شناد أكو ويدودونا وحيتا حالاني هاي ما أنت سومالي أيا جوكتا سوماليا محل ديجري يو ما أنت قبل كأديكي ما تكي مقتشي قبل كأديكي ما تكي دورو ليت نيو الآن كان لتاقي مركا حالة جرتا لو قيمينو قبل أنا أنكسو جيدو أما أنك إمت galmudug aan dooro lahaa, laakiin hadii la yiraahdo mid dhalno xaaladeedu noqoto hadda xamaran ama Muqdisho aan rabaa inaan joogo insha Allah. okay. madow mise cadaan. madow mise cadaan. madow. okay. maxal dhigi sukaansiga kolkas mise sukaansiga oo SMS-ka. niyo aniga SMS-ka aan aad ugu fiicanahay waxa waaye afku dhig la ma fahmino SMS sadaq qabto waxa waaye waa qofkaas waa lagu baxay. okay. maxal dhigi jiray jaceelka maanta la kulanka ma jecesha mise maxal dhigi jiray koolka jecesha. niyo wallahi inta badan anu la kulanka. okay. qof ka dheer mise qof ku dhow jaceyl ku dhow mise jaceyl ka dheer. niyo mid iga dheer waayo qof markuu ka dheeriyo jaceelku xiisa leeyahay midka marka mid iga dheer aan qaato. okay. naag oo cadaan mise naag madow. gabar cad ama gabar madow. gabar madow. okay. waxaa su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay hooyada mise aabahaaga. hooyada mise aabahaaga. niyo horta ma kala haraan laakiin saddex mar hooyada horeys marka hooyada qaata. hooyo. okay. mid aan ku weydiinaa waxay tahay saaxiibkaaga mise maxal dhigi in hooyo. in hooyo iyo in hooyo iyo saaxiibkaaga dhabta mise in hooyo mid dooro. niyo saaxiibkayga dhabta. okay. su-aasheena oo maanta yani ugu dambeysa aan ku weydiin doona xalana waxay tahay oo yani kal ilaab aan ku weydiin doona maanta hadii lagu dhihi lahay mid dooro adduunka dhan tigid ayaa lagu siinaa hadii lagu dhihi lahay maxaa la dhigi wadakee dooro leed ayaa jeclaa leed inaa aadid. niyo aniga hadii la dhihi lahaa hadda xagee dooro lahayd al'aankan niyo caraga iyo USA dhanka. okay. intaas waxay ahayd su-aalihii aan weydiinayna xalana ayay ahayd oo maanta yani oo mid doora ayaan weydiinayna ayay ahayd. marka
mar kastana maxaa la dhihi jiray dad cusub ayaa inta lagu casuumi doonaa oo maxaa la dhihi jiray qof kasta maalin ayaa lagu casuumi doonaa insha Allah hadduu ilaahay idmo. xalana maxaa leedahay janaalkayga asxaabteyda? asxaabta Mustafa channel 143 ku xiran aad baan u salaamayaa. waxa waaye markii igu dambeysay ma noqon doonto soo fadhiisto channelkan aad baan ugu faraxsanahay inaan horta ka soo muuqdo channel Famosa. hadda waxaan leeyahay Mustafa channel 143 asxaabta ku xiran waan salaamayaa. si ay ugu xirnaateen in si ka fiican u sii xirnaan doontiin oo subscribe baas wax laga wada hadla maaha ma hini channelku waa channelkiini yaan waxaas laga wada hadlinaa leeyahay. ما شاء الله حلنا كل إلاب إنكنا حلنا محل ديجي يوتيوب كيس لينك يعني سو ديجي دونا إن شاء الله سحبت وحرجينا لما أنت مقالك كسيسو إني حلنا محل مستاجر إني حلنا آية دونا إن شاء الله سيدو كله حلنا دايركت مصطفى وعرفتن مصطفى دايركتن حلنا وعرفتن مركز أصحابي أنت فيديو كان فيديو كل أنكو كل مدونو وحني قاعد يا سيداس نبت قليو باي باي. السلام عليكم واني سلامي كسود أبدا جنالك مصطفى مانتا مصطفى وحربا أصحابتيس إنه برنكو سميو يا كميت داد بدنا كميت واد أركيسين فيديو كان هداد داوتي تماسترو واد قسلسا هداد قسلي ويسيت سبسكرايبك وصار هداد يعني كان قسل سينن لايك نوصار سيداسيو وشو وعن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا مصطفى جنالك داونيس هو مصطفى جنال يا ما أنتوا حنسميه دونا وحيتا برنك خيانة أنا دتك محل ديجري أو خيانة دت أو خيانة دونا أصحابتي دتك ميدا الخيانة دونا يا خيانة إنه يا خيانة إنه يا فيديو هداد داوتين أصحابتاس هذا لوعي أنا وأخوفك الله خوفك إني قلا إني وريرنا أنا وأنك مع فرنك إني وسميها داوش وعنو ولا وعى خوفك وات ماهر وين ماهر على وعى ماهر على وعى هلو السلام عليكم وعليكم السلام محا صومال متيدني أفعره محقول لسا محا كيف محلا أو صومال مكس اسمي كيف حالك محلا صوماليا هذا صوماليا محا أفعره وهلي ما هذا صومالي يعني أتكو هذي كرتيت صومالي أو هذي كرتا ساعتها حالة دكورة ما في عنتها محا يعني كيف حالك ما لوخد هذا ما اسكن لوخد me guamata مع السلامة حالة هذه تكو وياك سوع كود أنا مكسوع مسك هذا سوعت رفض محله السلام عليكم ماشي كديلة حال هذا كورني كيف حالك ما يمن باتا مسك السعودية العربية مس وعاتا خوم أو صومالي كمدة ما هي سلام كيف حالك ما سلام نقطة ما 2008 باكو جرت الموالدة 2008 ألو جراي هي ولا حكتها ما وابا حلاودن أنا لو خدها ذو كهلا كودونا لو خدها نوك سلام ساس ما لو حلاوا ما ألاب مانا مسك البابور أنا مكا هلاوين لا أدرى كل هلوي ماي السلام عليكم مدين السلام على كيف حالك مركا ديسد ما تليفون كذا اسكله سؤالك ويده ها عبتوي محل دا أبابا أسكني تلفون دودا سوعي ما دمر شو كان سنس ما نورمال سمر كان سو عسنس نرجع تلفون إسكالة ما حاسس كل قوا أود على أوريها يا تا حال دا يا تا كيف حالك كسوق لي خوفك كيف حالك حلا خوفك تلفون إسكالة يدي تلفون يا إسكالة أنا إسكالة ماركو سميع هاي ولا حكت
لها كيف حالك يا ردا موالنت هذه معربة كوكو مست انت لا كيف حالك انت لا هذا عربي نحوي برني كيف حالك لم تحكوا ما حتى خانا مغمدات ما كرش بوي باكتها مسكال قال رعته وروح عمل مركز سعودي هذا مارتي وحي الله ارياشي الله ارياشي انا صو وعنن خيرك ورجينا لما ديالو اول بلوء ايدي باي لما ديالو نيو choose goodbye enjoy yourself خوف كلا وكحك سوق خوف كلا ما يرال الغزاعك هذا كل شيء هذا حالنا وين حالني وركا كنيو وركا انا ما تبع واي دغال او سocdaa ما فاهمين هذه waxay soo ruuxay malaana yani adi maxaa walaashay waxaas maxaa ku fargaliya adi maxaa dhigi adi warka waa soo dheeraad saaxiib aan ka dhigto ku soo dhaweystay haddana walaashay dadka inaa kula laabad bay gashay وريا ناقا لخخو محا أذيق أو شو كان ابترضا مغمدات محا يا إهد وريا أنا لهذا تليفون ولا نعلم ما كهلو سمحا شي ناس ما هو تورا ياته ياتا هدي تليفونك مركز وعس ياتا هذه قبلها لخو كيحشو ني ويناتي كيحشو قبلها لخو حاو صوب على وريح قبلكم ملغى المياه وخلدن تاورا عبتوي ما تاورا ابا بقى اسكو تليفون ده سو وعي دمرك لخو كيحشو ورا واخلدنتا صاحبني واخلدنتا ني وقتي اي كابر وافانتمو دنبنا دمر لخو وعي كرتid adaad waa dhiga laga tumay maxaa way darada waa laga tuma wili xataa waa lagu jiciya alla xamr imaam xalla adaab lul jawaab waa lul jawaab maxaa khali karta xamr war remote يونا كان دمانين انترنت واي فاي ميسيتي جي بي استعماشاي عنقو يريسكا دنب دمر ما وعي كرتid باكو ما sheegay hadaa wacdin waa is ogta wax kugu dhacay waa dhaqan xuntaa ma aha cunugiyo kaajada ma korobay ku dhoosa ma sooma malaha kan waraa ma soonta waraa ما كاجبه تكون سؤالك قلت صونك ما كاجبه أنا تجديو قفور حنقله ورحيا حكو سومعة كوفك بلاد قفرت ولا شيء شو كاس الصومعة ومحل يجري ما أنت نكار لا يعني محا حالنا محا سي عمل سحب حشمت من الدمية صاحب بعدين نيو نيكو قبل إنه ناي شو كاس ده ورا صاحب حلا ورا نجس باته قبل الدم خير فرجنا نيو لما ديالو توك باته أنا بح سوق متكل ما أنت ذلك متكل على سوق ولا سوق بتذكر قفك على سوق أنا قفك سدحات نمعاله سوبنا برا نمعوه هلو تاكو صوبعي
أنا ما كوسو مسك هذا يسوع نمك قرابة ما شو كاستا مسك سؤالك ويديها حيولا حكتا حيولا حكتا محاوى الماك أكله محاوى المن بدل ما دش ما شاء الله ان ما سبر كوكوسا أذي ما الله فول حما لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نوع متى ور أذي متى غفتا يعني وقلت ما هبي مذو مالو مسكابي مالنا لولي نسكو دور كولا يا ها ما حدا بيش مركي دمات انت الله بيش ما لخوا كرات كو سؤالك ويدا ما صومنته هذه ما صومنته كدا ما صومنته سؤالكم ويدا ما صومنته ناقوينا تاسوم سولا دمبنا أنا صوب عن خير أقول جينا لما ديالو ما تقدر سوخم اسمه سوخم اسمه بحبه وعلى جرجر أنا كمان ما أنت رجال لسكتوا معي لحظة أنا يقول مكاس اسمه هو ريا ليه سؤالك ويدها تلفونك مركو نصوع ما قوت تعيب ما واقبت محا مدحوينه ماتا مركا ما قنا كسوع عن تلفونك قويس مشرح عنا اليوم سؤالك ويديها نص دولار كلها أو نص دولار حالها مركا درجت اسكبحي ما قاعد هذا ما اسكل قارمة مقاعد اسكسوب بديش حالها مقاعد ما تبجيها عنا جواك قوسي وانا كتجي يلي مين نص دولار صدر وراه ورنيو واخلدنت مسكال سمكارك انا كادعنا صدرني ونص دولار ما يسن اهن نوشك ماشان كو ماهم adoo Yurub jooga xalla war meel walba lacag waa lacagna dhidid waalida isku dirtaa nima shaqaysan shaaba ka xaraan dhageysan iyo $1 soo dir hadaanan soo dirin horta su'aalaha ku weydiya ma soontaa wara ma soontaa ade مكاجوية اوكي مكاجوية مكاجوية يعني ما دمر باتا مس رغتا وابو كل يابا او وهي خو ايده او وهي خو ميا Me voy a matar. استغفر الله ما ايدو اوبي قو ماتا مسكل wax kala anta انا ka bahleeniyo dambana dad ha soo wicin $1 soo dir xayawaan yow damaad yeelaniyo bay يا كوكوني فيديو من هداجة وكنا على يعني لحناخن الرياشة وحياوها عن دهيني ضد كان أوجدين وضد صاحب يالا برانكي يعني نكا إنو كسمية إهد أنا ماشي كجري جنال كان وجنالك مصطفى هدادكو عصب تا سبسكرايب لايك شير لو ده هنبري كان بشيل الله صدراي عصب وحاني لنا سيداس إيو وحارمنا
waxaan rabnayaa dareemi karo asxaabta maxaa leedahay wallahi kal ilaaba saxaabteeda labadan bir wax cusub maalin kasta oo jeedin dadka la wacay niyo dadkaas maxaa ka leedahay dadkan oo la wacay ayaga dhan waa xanaaqsan wallahi taleefankiisa wuu cuyin waa kale waa soo cuyin يعني مصطفى نمبر كيس ما انت سانكم اوغين مصطفى ما حد اي تاغين الا حد ويسوي اعتموي ونن او يعني او ماهر لا خوف كله تلقى كيف حالك على والازعاج الفيديو ده دوتي سبسكرايب لايك شير كومنتي وادي سلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا مصطفى جناك داونيسا ومصطفى جنال يا اصحابي ما انتم waxaan kala doonaa waxay tahay kasar taariikh ayaa dib loo raaci doonaa insha Allah xasuus dheer ayaa dib loo raaci doonaa aan isla daawano asxaabi maanta waxaan la wadaagi doonaa waxay tahay 3 book ayaa soo baxday 3dan book ina aragteen ayaa rajeynaya 3dan book ina aragteen ayaa rajeynaya dad badan way arkaan Soomaali ah asxaabi horta wax kasta horta Ilaaha keeno duruuf kasta Ilaaha keeno dib kasta Ilaaha keeno laakiin waa laga baxaa wax kasta lagu muwaaro wax kastana maxaa la jii markii dhacayaan Ilaahay wax uu soo saaraa bukan ku raaxayso nolosha ina aragtiin oo maleynaya markuu soo baxay oo yani oo la soo saaray bukan I think waxa uu maleynaya waxyaabo badan nolosheeda inay ka khaldanaayeen oo yani oo maanta hadii kurba la dhaho walwal hadii la dhaho yani aniga dhan pressure isaarnay markaas oo dhibaato haysatay dartiis ayuu bukan ku soo aaday markuu soo baxay way bukan waxa uu dalbaday waxay tahay aniga marxalad xun ku jiray oo marxaladeedin saayid ayuu xumeed oo markii oo aan dalbanay bukan markii aan helay bukan waxa xaqiiqsaday aan dhameystay asigana aan wada akhristay waxa xaqiiqsaday wax kasto oo adduunkan ka dhacayo oo maxal jiray adduunkan korkiisa oo saaran oo yani maanta oo maxal jiray wax kasto adduunkan si kasto uu kala socdo inuu rabbi uu maxal jiray kala wado oo waxaan rabbi uusan qoran uusan dhicin ayaan aaminin sabarkan inay fiican tahay ayaan aaminin wax kasto adduunkan yaalo oo maxal jiisa oo la qabanayo qof kasto oo qabanayo qof kasto wax kasto uu ku fikirayo rabbi inuu maxal jiro wata ayaan aaminin bugan marka akhristay way bugan nolosheedu in gees kamid ayuu ka wataa ya markuu soo baxay marxalad yani qof kasta bidaadan marxaladu la soo kulantaa waayo oo maxal jiro oo qurbo farxad raadayn iyo wax kastaba bugan law wax waa ka arkaniga dhiirigelin oo saayid ah iyo inaan nafteeda ku kalsoonaado ee rabbigeyga muhiimada ugu weyn aan ka hadlo marka oo bugan maalintu soo baxay dad badan way iska gateen yani guriga iska dhigteen waxay u gateen inay guriga ii dhigtaan oo yani wax iska akhristaa yani guriga iska dhigtaa ay ku shirxadaan ay gateen laakiin maalintan bilaaba ilaa maalinta dhaminay ka wax akhriska uu bato ay qalbigaagana oo maxallijiisi qoraya markasta akhrisidna xadiisiinta maxalliji quraanka iyo wax kasta marka akhrisid ilaahay ayaa u sii dhibaanaysaa waayo maanta sabar hadii la dhaho nabi ayub ayaa lagu soo xasuustaa maanta sabar asii ka badnaa ma jirin 18 sano ayuu geed hoos jiifay oo maanta yani oo dhibaato haysatay ya taas anagoo aragnay wax kasta maxalli jiray ina wax kasto adduunkan ka dhacayo nabiyaasha la soo xasuustaa nabi le maxalli jiray waxaas ku dhaceen oo maxalli jiray lagu soo suubiyo maanta dhibaatadii ku haysto wax kasta faqiirnimadii ku haysto nabi cali sallallahu wasallam gurigiisa inii wax dhan laga waayay koob caano bisiyaale koobkaas caano ayaa la soo caawiyay maanta yurba joognaa finjeerkan waa buuxaa jebkan waa buuxaa wax kasta heli karnaa oo maxalli jiray nolosheen dhan oo maxalli jiray u baahanahay waa daadinayna alxamdulillah ma dhehno maalinta marka soo kacna alxamdulillah ma dhehno waa iska soconaa sida dameer oo kale salaadeena ma tukanayno soonkeena ma soomeyno dad qaar waxa arkaysa oo na soomeyn waa uu soomeyn 12 bilood ayaa wax soo cunaysay waa 12 bilood ayaa wax soo cunaysay taas dhan ma kugu filno yani adu waxa u jeedaa kaliya just taada ayaa u jeedaa maanta misaal yar ku siiyo maanta adigoo soonen banaanka soo baxday ma salaadin ma soomin waska cabuusa waa cunusa waxa rabta sameynaysa misaal yar yees aan ku siiyo waa baxday wadadaas ayaa maraysa gaari ayaa kugu dhacay jab ku siiyo meesha ayaa ku dhimatay maxaa horumarsato maanta aad qabsatay
waa yaraa intaas leedahay. Ha fiirinin tintaada madowgeeda, ha fiirinin wejigaaga, ha isfiirinin. Just waxaa fiirisaa keliya ilaahay maalintuu uu rabo inuu adduunkan kaa wadi karo, maalintuu raban uu kugu dhaafi karo. yaa maanta qof kastaba adduunka waxbaa loo keenay, inaa wax qabatid ayaa loo baahan yahay, mish inaa maxaliji adduunka korkiisa iska joogtid. dad badan ayaa jiro maanta markii ayaga iyo wax sameynayaan uma sameeyaan maxaliji lilaahi, waxay u sameeyaan weji dartiis ayay u sameeyaan. maanta mithaal yaraa ku siiyo, social medianka waxaa ka taagan buuq badan, mar family isdagaala maqlaysa, mar dad isdagaala maqlaysa, mar wax kasta isdagaalaya maqlaysa, qof kaloo ku daweysa, mar dowlada isdagaasha maqlaysa, mar buux ayuu ka shidan yahay. ma arkaysid inta oo qeyrka faafinayso waa wax yar waaye. wixii yar iyadoo saas ay tahay dadka ma arkayaan. marka waxaynu arkayn waxay tahay just khayrkii ayaaba yaraaday dadka faafinaya, waxaa baday dadka sharta faafinaya ayaa batay. marka calaa kulli xaal waxa aan ka hadlaa wuxuu yahay buuggan wax kasta u baahatid buuggan wuu ku jiraa, oo yacni nolosha dhan wuu ku jiraa, everything oo wax aa ugu baahatid wuu ku jiraa. hal sana ayaan haystaa ayaan umaleynaya, kama daala akhriskiisa, maalinta kasii dambeyso waan sii akhriyaa. waayo waxaa u akhrina waxay tahay waxaan ogahay dhib kasta ay haysto inuu maxal dhijir ilaahay iga qaadi karo, ilaahay ka sukoon maxal dhijir wax akhri karo, buugga wax ka akhri karo, aan ku nafisaya ayaan misanahay. xagga ugu gudubno buugga ku raaxayso nolosha. waxaa kaloo soo baxay murugada, waa ujeedinaya umaleyna murugada, daawada murugada ayaa soo baxay. daawada murugada markuu soo baxaye sanadkan dhexdiisa ayuu soo baxay. markuu soo baxay kabacdi inta ramadaanka la gaarin ka hor ayuu soo baxay, dadaa lagu afurinaya la dhahay. horta alxamdulilah akhriska ilaahay ay fududeeyay, alxamdulilah. buugga markaa akhriyay wax badan ayaa ka faa'iiday, waayo wax badan ayaa ka faa'iiday. waayo murugo ayaa hay jirtay, maalin kastoo murugo jiray, maxaa dhici doono beri, maxaa dhici doono, waraaqada ku imaanayso, waraaqadaas ay ugu jawaabi doontaa, meesha intay wax saan ka yeeli doontaa, familkaas maxaa sii doontaa, saan akid waftud ayaan ku fikiraya. no just waxaas dhan hadda alxamdulilah fresh ayaan ka ahay. waayo buugga waxaan akhristay daawada murugada ayaa akhristay. waayo daawada murugada markasta maxal dhijir aa akhri jiray intii oo soonka maxal dhijir ka hor uu soo baxay buuggan, qofku kuwada ogata ayaan ahay buuggan. marka iyadoo saas ay tahay everything wax kasto oo murugo ku saabsan buuggan waa ka helaysaa. murugadan rabbi ayaa qaado, rabbi wuxuuna kuu qorinna maalinna ma helaysid, rabbi dhibaato uusan kugu talgalina marna ma kugu dhacayso. maanta mid aa kusii mithaal yeelis, sujuudaada haddii badato, soonkaaga uu bato, maxal dhijir adkaata ay badato, kusalinta nabi alayhi salaatu wasalaam ay badato, waxaa helaysaa jaaniso badan oo wadada kugu furaya ayaa helaysaa. dhibaato kugu soo socto inuu ilaah kaaga yeesir ayaa laga yaabaa. buugga ayaa ka helaysaa waxaas dhan. buuggan dhibaato kastoo adduunka maxal dhijir ka taagan waa ka dhex helaysaa. xaggaas aa ugu gudubna buuggan murugada, daawada murugada, yani si uu oonin haddee. marka waxaa ku saaray jaceyl. buuggan jaceylka I think waxaan umaleynaya inaan wax badan ka akhrinaya umaleynaya aniga, laakiin intaa ka akhriyay waxaan aaminsanahay qofka aanan guursanin hadduu buugga akhriyo wuxuu ku dhiiranaya inuu guursado, familkiis inuu maxal dhijir farxad kula noolaa karo, kurbo kasta familkiis inuu ka ilaali karo, xaaskiisu asaga jecelyahana si oo maxal dhijir ay u noolaayeen nabi alayhi salaatu wasalaam iyo caashii dadkaas ay u noolaayeen inay u noolaanaya ayaan aaminsanahay. waxba asaaska ma akhrinin, laakiin waxaan aaminsanahay 100% inaa maxal dhijir haaf waa akhriya buuggan. waxaan akhrin waaya xiriir inta ugu muhiimsan waa akhriyay, laakiin the best book oo maxal dhijir maanta oo adduunkan korkiisa saaran waayo. yaa warka iyo muhiimadiisa soo gaabiyaa. inta waxaa ugu mahad celinayaa Abubakar iyo maxal dhijir iyo walaalkiisa Cumar Faaruq ayaa inta ugu mahad celinaya labadan book soo kala saareen. mid kale oo kal iyo laab oo maanta yani murugadeeda dhan oo farxadeeda oo ka taliyay, oo yani qof bini aadan kama talin karo farxadeeda, laakiin ilaahay ayaa ka taliyay farxadeeda. ilaahayna qof ayuu usoo dhiibay. qofka wax kasta aragtid oo kugu dhici rabo hadduu qof uu ku siiyo, ilaahay ayaa kusoo dhiibay. aamin maahan qofkaas asiga kuma siinin, waayo qofkaas wuxuu kuu qaban kara malahan, ilaahay ayaa wax kasta qabto. buuggan markuu soo baxayay, buuggan ayaa ani 99% maxal dhijir aan wataa kor iyo hoos. marka buuggan maxal dhijir nolosheeda wax badan ayuu ku bedelay. waxaan rajeynayaa insha Allah asxaabta guursatada buuggan maxal dhijir inaa akhriso doontiin.
oo kal ilaab maxaan dhihi jiray oo akhrisi doontiin. Aniga xataa waa akhrisanayaa waayo wax badan ayaa ka faa'iidaya. Aniga already anoo family ayaan kasii faa'iidaya haddana. Buuggan ayaa ku saaray daawada murugadana wax badan ayaa ka faa'iidaysaa. Waayo murugo kasta ku haysto, wax kasta ku haysto, ubaxan u baxay oo kale ayuu qalbigaagana u baxayaa. Intaas dhan waxaa kal ilaab ugu mahadcelinaynaa Abuubakar iyo Cumar Faaruq ayaa ugu mahadcelinaynaa. Marka asxaabay intaas waxay ahayd buugtan ku raaxayso nolosha daawada murugada iyo maxallijii jecel oon dhammaad lahayn. Marka asxaabay intaas ayaan ila wadaagi rabay. Yacni qof kasta qisada kusoo dhacda hadduu ka sheekayo oo maanta uu ka hadlo oo maxallij wax uu ka sheego xumaata maahan. Just asxaabteeda la sii wadaagaa si adigina u arkaan wixii aniga aan sheegaa inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin, si ay u gataan buugga inuu arkaan yacni xaqiiqada jirto oo buug uu maxallij jiro oo ka hadlayo. Marka asxaabi inta videoga kulmi doono waxaan igaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum. ay macallada Kheer vlog la soo dubro vlog istaalku waa iska saxan yahay dharka meeqa soo gudde 80 doo socdaa matsigel maxaa sameysayna vlog dubo kama dabaq u dheer rodlinga waa kaa matsigin alla matsigin Clifford magaalada uu qurux badan loo yahay dadka commenti ku soo qor magaalada ma qurux badan tahay magaalada qurux badan tahay markaas noocaas laga dhigro waa guriyana la soo yahay ninkan ujeedid maartay ya koofida ku dheeli jira Allah musiga waa ninkan haliyaaga dhan oo meesha dhan oo kala qaabay magaalada ya magaalada matsigin Allah wax badan asii ma asii daawano العزيز ما تعبنا meesha waa magaalada kaliya oo dalxiis loo imaado waayo America meel kasta Carab meel kasta ugu imaadaan waayo meelaha kaliya lagu raaxaysto meelaha jiraan wax kasto meelaha la fadhiisto meelaha lagu ciyaar tartana lagu qabtaa marka qabowaa jiran waxa waa meelaha lagu kafeey waaye kan ilaab magaalada waxa waaye gees antooya degnaa jirto hore inta inkastoo hadda aysan degnay caadi dad caadi iska degayn subax
خفيف ده helicopter kasta la sheegay meeshii kasoo kacda waatana oo lagu suubiyo oo laga soo ciidanka ka subsadaan kaliya caawa kana meeshan guryahan dhan aa u jeedid askara degnaa jireen waayo meesha ciidana maxaa la dhihi jiray oo helicopter iyo waxaas u yaalan ay ku subsadaan xataa waxaan hadda waxay kasoo qaadeen bis tusaale ahaan ay kasoo qaadeen farshaxamka xataa waa kana meel lagu suubiyo waayo magaalada kale ilaab waayo عندنا محاولة حرق عيد مواي وهذا كان حرق عيد مواي لكن مقالة مالك لك خورح بدون تأسيس تجينا ماشان برتلي أو حد ناجرين أو مقالة بعد فوت بعد ناجرين ماشان برتلي هذا ناجرين كلنا حتى يعني محاولة عشان فرامي وماشي كلي يكسو فرعنا ما اللي يجري فرعنا وليش أنا كل المنطقة عسكرة الناجرته ومحل يجري تليال أي واحد الناجر يا هيك استو حد الشعب يسكت دقن لكن عسكرة الناجر ما لا عندهم بوم ماشي أنا كنت أنا مجد عايز فيو بوم ما وكان واو شو يقول يقول أنك ورا that is good add glass كذاك وحاول هنا دوما جعلان هو محل يجي واحد لها كسوب هنا لكن هو حرمته ما ودي ده كل إلى ماشي مهمة لو باين هاي واتنا عليك مرة مقالة مياه magaalada dhan waa santarkeedu waa yani buumo waa kay neeg waa kana adidasin meelahan uu ku yaalaa geeskaas uu ku yaalaa سان مقالة كويسة سان geeska ka helaa laakiin bixina inta aadina laakiin inta soo yaacani هذا soo yaac naag wax kasta oo baantiitu waa ka helaaday ala kulli hal waxba ka baqnaaday enjoy yourself in fact ilaab asxaabta waxaan leeyahay video iskrinta ku kulmi doono adidaas oo ujeedina oo maleynaya mar kastaba meel cusub aan igeenaa السلام عليكم وأنا هو مصطفى ما أنتوا حني الوذاق دون محيطها لبس يابوت محيطها ما أنت تجعل لذهي يا تصحب لذهي لا بد بقاش كميت فاي وحشكو مديهن wax kasta uu qabatid dan kasta uu shubisid wax kasta maxalliga noloshaada adan adiga aragtid ayaga asiisid ha ka sugin waa maasantahay inay ku dhahan waayo mar kasta waxay isleeyihiin hadaa waa maasantahay ku dhahan ayaga ayaa u maleeya mar kastaba inay hoos madaxoodii aadiyeen laakiin hadaa nafsadaada kaliya wax u qabsatid habeenka marka imaan gurigaaga imaanaysid aad nafsadeedu waa maasantahay ha ugu sheekaysid markaas adiga ayaa wax qabsaday adigana horumar gaaray markastana qof kasta horumar gaara aa aragtid naftiisa ayuu wax kasta ku horumarsiyaa kabacdi marka dadka kale ayuu qabtaa assalaamu calaykum ani mustafa maanta talo wanaagsan ayaan rabaa in aan la wadaago asxaabteyda maanta waxaa jiro qof aad leedahay raali haw oo maalin kasta aad leedahay qofkan kuma fahmayo maalin walba markaa raali haw dhehaysid mar kastaba wixii uu shalay kugu soo binayo maalin walba kugu soo binayo okay dhib malaha marma qaar xataa adiga ayaa niid ahaan u nisid si niidada kugu qaboobdo marma qaar xataa waxaa leedahay qofka waxaa ku gooboobinaysaa adiga aan kaa tago qof aniga wanaagsan ma helaysta ayaa leedahay taas dhan midka wanaagsan aan ku sheega saddex tala sameey marka koowaad hanti yeelo qofka maxaa la dhihi jiray adiga ayaa maamulayo midda labaad jirkaaga dhiso qof isnaayl iska dhig midda saddexaad magaca yeelo saddexdaas midkood haddaadan sameynin saaxiib nolol uma baahneed waxbaa isdaalin assalaamu calaykum
Assalaamu calaykum, waan Mustafa. Maanta wax yar ayaan kula wadaagi doonaa. Maanta lacag badan ayaa bixisa, kharashaad badan ayaa bixisa. Waxaa ku bixisaa dhar cusub inaad soo gadatid, suuq ka soo gadatid, iyo dhar oo maxalliga waxba ku tareen inaad soo gadatid. Armaajadaada iyo maxalliga iyo baagaaga inuu buuxa ayaa laga yaabaa oo dhar badan ay ka buuxaa aadan u baahnayn. Maanta wax yar oo waxaa jiro aan kula wadaagayo. Maanta waxaa jiro 5 jaakad inaad soo gadi lahayd. Waxaa kaaga fiican hal jaakad aad soo gadid $80 aad ku soo gadid. Inta kale aad ku soo gadi lahayd 100 wax la jira aad ku soo gadi lahayd. Halkaas jaakadna aad isticmaashid ilaa waqti badan. Hal misaal kalena aan kugu daro. Misaal kale kugu daray waxay tahay maanta kafeega oo magaalka ka cabaysid $3 mise $2 ayaa la gadaa. Laakiin dhalada dhan waxaa la gadaa oo gurigaaga dhiganaysid $2. bil dhan waa isticmaali kartaa. Inta mar aad fikirtaa wax maxalliga meel dhigatid waa inta mar aan ragga ka horeysto. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Marmarka qaar waxaa dhacdo inaad lugtaada meel ku dhufsatid mise dhagaxa ku dhufsatid mise sariirta ku dhufsatid mise aad ku xanuunto oo maxalliga marmarka qaarna aad iska iloodid. Dadka qaarna waa saasoo kale dhibaatay ku geysanayaan, wax kasta ku geysanayaan, caytiin wax kasta everything ay ku geysanayaan. laakiin waxaa loo baahan yahay wax kastaba inaad iska hilmaamtid. haddii aad dhahdid waxba ma hilmaamayo waxna ma cafinaya aad dhahdid waa adigoo dhahoo kale isbitaalka oo kale meel boog ay ka tahay oo daawo lagu soo qoray oo daawadana cunayo oo maalin walbana wixii tataabanayo oo maxalliga iska danqinayo waxba ma ku hagaagayaan haddii aadan waxna xafisanin. habeenkii si fiican uma seexanaysid, qalbigaagana markasta warwar ayuu dareemayaa. waxaa isku daydaa markasta inaad wax hilmaamtid. haddaa wax hilmaamtid nafsi ayaa maxalliga ku noolaanaysaa. laakiin haddaadan wax xafin oo maalin kasta qalbiga wax ku haysatid nothing waxaasuu ka dhisi ma lahan. assalaamu calaykum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي من خلال الرقاب سائلة وجود دلدي ذن هذا وقتها مركا إن شاء الله هذا كله دوجنا لو صوت دوب ربها مركا إن شاء الله دو إلهي ما حدا حافتك صباحي حتى صوكعي مركا إن شاء الله حرجينا يا فلو كذا صوت دوب دونو هنا كيل دونتي إن شاء الله يا صحابي حافظة دوجنا وقتنا. meel ka badanna maxalliga oo isku dayayna inaan soo duubno aan yani wax ka soo loogu talinin. marka insha Allah next time ninka aroos rabo dukaanada Soomaali waaye oo yani maanta هذا بانوفك أو سوي سيد ترينكا مثلا كليب سيد بشاري كرتيب يعني يا هيهو حرجينا ان شاء الله انا محمد يعني سفرتها وسعد ان شاء الله ليس طول دونه يا سحبتي هذا المشكل تريد تسود دقيق يا انا بدش توايا محمد يعني عن عندنا متكلك سيخاته يا ان شاء الله واحد بدون واسلسو دو دونه دو الهي ادمو هيهو مركب بيس يا سحبتي ده ترينكي واي ماضي لو جيدين هبين واي لكن السلام عليكم kusoo dhawaada
ما أنت فلو على صدور أنا مصطفى يا على هذا أصعب حرمنا كل إيلاب أنا وضع وينو هدو حرمنا الباب كنا كسيب إحنا وجدين مصطفى أنا الجوا ما أنت حراعنا السوق راعنا سوقنا دع الباب كوكسو بحروا دونك لكن برفع دونك لو كان الدقيقة دشتي انت وسعتها فلوق دوبه هورت بدكم عاد مقالنا نسي قلبنا نصب معلنا والله جرمل waxaan soo galay caasimada maxal dhigi boqortooyada meesha xali imaaday laakiin waqti muu helay Lastly, I come back to home. Follow so dhammaadi. نودي Ciao. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا برنامجك رمضان مبروك maanta waxay noogu marti ah walaalkeen Mustafa soo dhaw marka hore intaan barnaamijka guud galin وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحب ودوا كل إيلاب اسمه سودوا أدينا سيدو كل صاحب waan dhawahay waxa weyn barnaamijkan waa la socotaa waa 10 question of Ramadan mabruuk waa garaysa Soomaa dib ma lahan waxa waaye diyaara waa saaxib kal ilaab aad iyo hadaba waxa weyn su'aalaha waan gudgalaynaa in su'aasha koowaad sidan tabbay u dhacaysaa
ma jirtaa xilli ramadaan ay tahay in aad ka dhigtay nin sooman markaa adiga oo aanan soonayn ها صاحب ويجرتا ها كل إلى بها ويجرتا oh my god waa de su-aashaad afka hore weeyaanba صح هو wasax su-aasha labaad ayaan gudbaynaa su-aasha labaad waxaa ka odhanaysaa ma jirtaa xilli ay suxuurta ku dhaaftay oo xilligii salaadoo kale la soo gaadhay oo dee adna aadan suxuuran in aad markaas ka gaadhsiisay iyadoo aanan banaanayn ma jirtaa may kugu dhacday hadda ka hor maya iguma dhicin waayo inta badan ba hal sac ka hor soo kaca mise rubi sac ka hor soo kaca sa wax uu cuno wax aan maxalli jiray oo icelinay aan u sii cuno saaxiib sax waxa weeyaan waa halkaas may ka dhamaystirantii صح waayahay su-aasha saddexaad ayay u gudbaysaa ma jirtaa isbeddel la taaban karayo ama isbeddel muuqda aad sanadkii hore aadan samayn oo aad sanadkan samaysay ها بحاسمي يورت ما شاء الله سنة كان واحد بدنا يوسف كرم الحمد لله سيدا adigoo hal iyo laba noo taabanaya مد أوكو دورت الحمد لله إله وما هتعلنا يا مد لبعض بحيتها إن أو ما أنت يعني أنا قبضة أنسلي هاي يوتيوب كينا مال في عن قاسي ما شاء الله ما يشو حد التاجين مال كفي عن إن أصير جينا إن شاء الله يوم محل يجري أو أصحاب في عن أو ما تو يعني يجعل أو ناكسن أو يعني هرأن هيسن سنة هرأن هيسنين حد هيستو iyo dad oo maanta yani garbihiga taagan asxaab kaliya walaal aan dhihi karo ayaa maanta maxal dhiji aan helaa aaminsanahay sanadkan insha Allah waxaan rajaynaa weligu oo de mar walba ku garab taagan oo ku dhiirigelinaya aaminsanahay insha Allah ila joogi doona ilaa noloshada inta ka dhammaan insha Allah intan iyo in ka badan baan ku rajaynaa su-aasha afraad ayaan u gudbaynaa su-aasha afraad si tan bay u dhacaysaa maxaad ku wanaagsan tahay ramadaantan iminka aan taaganahay oo aad ku xumeed ramadaantii hore hal iyo laba noo sheeg ramadaanta hore waxaa ku xumay waa shaqeynayay marma qaar waxaa laga yaabay salaada waqti dambe inaan tugto oo mise maxal dhiji waqtigeeda aan ku tukanin oo jaliye aad ku samayso jaliye aan ku sameeyo aan isdhihi jiray xataa xagga markaas aad tukanaysaa laakiin tan maasha Allah fasaxan usoo qaatay saaxiib oo soo diyaar garoobay alxamdulillah waxaan aaminsanahay walaalahaygana waqti inaan la qaadanayo iyo familkayga iyo waqtigayga salaadana maxal dhiji waqtigeeda aan ku tukanaa taas inaan ku fiicana maxal dhiji aan aad iyo aad intaa iyo in ka badan buu ku rajaynaynaa inuu ilaahay gara qabto dhammaanteen buu ilaahay uu noo fududeeyo ma garanaysaa cibaadada amiin insha Allah su-aasha sanaad sidii tan bay u dhacaysaa waxaa ka odhanaysaa ma jirtaa haasaabaha ka waran haasaabaha ramadaanta aad samayso kale qof walba ugu haasaabaa ma jirtaa maad haasaabaysaa xilliga ramadaanta ah amba waad iska daynaysaa amba waad joojinaysaa sayd u maareynaysaa xilliga ramadaanta wallahi horta haasabaha maanta yani markii ramadaanka la joogo inta badan ma waco qof ma waco laakiin inta badan maxal dhihi jiray inaa waxaan isku daya kitaabkayga iyo quraankayga wixiga akhristo waayo waqtigii kale ka badan aaminsanahay bishan waa bil cibaado maahan bil shukaansi iyo waxyaabo kale lagu mashquulo maahan oo waxaad leedahay no call oo waxaan u qabanaya mood baan u geliyaa moodka la gelinaa markii ramadaanka laga soo baxay kabacdi markaas oo kale insha Allah hadduu ilaahay idmo aad iyo dimashi waad maqlaysaa haddii ay xoogaa aad u baahan tahay ramadaantana waan kuu sii sheegaynaa ha cadhoon inaan soomaa habeenkina maan dhihi karaa walaalay su-aasha lixaad sida tan bay u dhacaysaa ma jirtaa xilli ramadaan lagu jiro in aad sheegatay xanuun adiga oo aan markaa xanuunsanayn in aad doonaysay in aad soonka furto aad gaajo darteed u furto aad sheegatay xanuun wallaahi maya horta soonka mar kastaba aan agteeda aad u weynaano oo toban intaan ka yaraa maxaa la dhihi jiray soomi jiray oo yacni aan wadi jiray haddana waxna ilama ahan soonka weligeena maxaa la dhihi jiray marmarsiina mambaba geliyaba soonka waayo waxaa aaminsanahay 11 bilood inay jirto oo maxaa la dhihi jiray intaas ka badnaa aan soo cunayay aad iyo aad waxa weeyaan inta waxaa jira dad masoomayaal magacooda uu yahayba masoomayaal oo waxa uu yiri no buuq oo no taagtaaga cuntadooda aan xilli walba ay iska fresh tahay dadkaana waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay soo hanuuniyo su-aasha xigtee toddobaad aamin dhammaanteenba su-aasha shanaad sida tanba su-aasha toddobaad sida tan bay ku odhanaysaa ma jirtaa xanuun darteed in aad u furtay soon alxamdulilah horta maya weligay ma arkin xanuun aa u fursoon ma arkin sax oo weli aad tiri gaasiri baa hayo ma soomi karayo kale maya gastrig wax la dhahay dhan maba jiraba laabteeda nadiif waa abti nadiif dhammaanteen waxaan rajaynayaa nadiif noqono su-aasha sideedaad sida tan bay ku odhanaysaa ma jirtaa xilli ramadaan lagu jiro in aad samaysay dembi kaas oo u dhigma inuu soonka kaa jabo والله مايا
hadda waa maya afka hore weeyaan maad ka fiirsatid maya waayo soonka waxa oo la sameyn karin waxay tahay marka koowaad inaad beenta iska ilaalisid marka labaadna yani waxyaaba oo yani oo maanta soonka fura inaad iska ilaalisid iyo waxyaabo kale ka badan inaad is ilaalisid inta aad maxal dhiji waxaad sameynaysid waa wax kastaba horta ilaaha ku jeedo inkastoo ilaahay uu ku jeedo wax kastana waxaa kasoo qadaa ilaahay asoo hortaada fadhiyo oo maanta kula sheekaysanaya inaad kasoo qaado loo baahan yahay maahan wax kasta inaad iska samaysid aad iyo aad su-aasha xigtee sagaalaad sida tanbi ka odhanaysaa iyadoo ramadaan lagu jiro been ma sheegtay amaanba been weyn taas oo u dhigtanta in aad ku dambaabto iyadoo ramadaan lagu jiro maya been ma sheegin haddii been maxal dhihi jira aan sheega xataa maxal dhihi jira oo maanta nafteeda waxaan ku badbaadinaa le been u sheegaa maahan ani inta badan been maba sheega baani laakiin nafteeda markaa ku badbaadinaa taasna diintaaba sheegaysaba in la sheego oo maxal dhihi jira waayo naftaada ku badbaadsinaysaa aad iyo aad sax laakiin inta kale been ma sheega aniga maxal dhihi jira qofkana markii xataa yani aan kasoo daaho mise maxal dhihi jira wax aan u sameeyo kale waa ka raali geliya inta badanba laakiin inta badan been ma sheegaan beentu waa necbaani sida ana u necbay ayaa ugu necba inaan dadka ugu sheego aad iyo beenta qof jecel ma xitaa dadka sheega beenta ma jecla ma garanaysaa beenta laakiin sababta u sheegayaan ma garanayay ilaahay ha soo hanuuniyin baa oran lahaa su-aasha u dambaysa tobnaad waxay ku oranaysaa ma jirtaa inta aad barnaamijkan ku jirtay su-aal kugu adkeed aad maxay idinku fakartay inaad been ku sheegto ama su-aal aad noo qariso been aad noo sheegtay maya waayo hore noo kugu sheegay yani ani saa-idaan u necbaa beenta beentan waxaa waaye xaaraam waa ninka been sheego yani ilaahay maxal dhihi jira qof ka furtoo kale waaye oona maxal dhihi jira beentana ma fiicno saa been u sheegaysid maalin kamid maalin godka kula rogmanayaayo hog baad ku dhacaysaa oo weyn aadan kasoo noqon karin weligaadan kasoo noqon karinaa laga yaabaa sidaa adiga u necban tahayna beenta walaalahaaga iyo dadka kuwa harareysan inaa ugu ilaali sidaa fiican waqti kastana waxaa fiican yani maanta haddaa sooman tahay haddaa maxal dhihi jira aad salaad taagan tahay haddii meel aad jiftid meel kasto ilaahay inuu ku garab taagan yahay oo maanta ilaahay garabkaaga u yahay oo agtaada u joogo inaa xasuusinaatidaa fiican maahane maanta yani wax kasta iska soo bilooma soo biyo adduunkan lagu beri waayo waa laga tagaya insha allah aad iyo aad maasan tahay maadaama aad khudbad dheer noo gashay insha allah waxaan kuu dooran doonaa shiid ayaan kuu dooran doonaa aad iyo aad maasantahay daawashada muuqaalkan aad daawateen iyo sida aad maxay idin nooga aqbashay in aan kugu marti qaadno channelkeena Mustafa maxay idin ugu dambeyn adigoo barnaamijka soo koobaya wallahi asxaabteena dhammaan waxaan leeyahay janaalka ismo la soo daawada in hooy aad ismo ku qoran linkiga hoos soo dhigi doonaa insha Allah asxaabay intaan kaliya kuma eka su'aalaha dad badan la soo qaban doonaa laakiin su'aalahan maanta ka sar way adkaayeen laakiin alxamdulillah ilaahay maxal jiri wallahi su'aasha Mustafa maadaama aad markaad koolka sida aad igu soo gashay de waxaan sir ninka wallahi su'aasha waxaan doonay ma garanaysaa inaan break ku sameeyo laakiin waxaan sir odayga break ku sameeynay horta barnaamijka soo dhaweeyay aad iyo aad maasantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen haddiiba aad intaa soo gaadheen aad iyo aad maasantihiin inta aadan tegin waxaan ka codsanaynaa inaad like garaysaan aad u share garaysaan asxaabtiina idinka oo taabanaya calaamadda shareta sidoo kale kusoo biira channelkeena oo subscribe saar channelka Mustafa iyo channelka in hooyo iyo ismo aad iyo aad maasantihiin asxaabi waxaan igaaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo bye bye السلام عليكم وأنا هو مصطفى ما أنتوا عن الولاء قدونا بحيتها لبس سيابوت بحيتها ما أنت تجعل لدهي يا تسحب لدهي لا بضب أوش كميت فاي وحشكو مديهن wax kasta oo qabatid dan kasta oo shubisid wax kasta maxalliga noloshaada adan adiga aragtid ayaga asiisid ha ka shubin ma santahay inay ku dhahan waayo markasta waxay isleeyihiin hadaba ma santahay ku dhahan ayaga ayaa u maleeya markasta inay hoos madaxooda iyo aadiyeen laakiin hadda nafsadaada kaliya wax u qabsatid habeenka marka imaan gurigaaga imaanaysid aad nafsadeeda waa ma santahay ha ugu sheekaysid markaas
adiga ayaa wax qabsaday adigaana horumar gaaray markastana qof kasta horumar gaar ah aragtid naftiisa ayuu wax kasta ku horumarsiyaa kabacdi marka dadka kale ayuu qabtaa assalaamu calaykum السلام عليكم رمضان كريم ما انت هاي ركيسة البغن او ما انت كو ايدينا او كل هاي محل هذا هاي محل نوصل حق هذا محل ديجي انه هو داعس او كل هاي مر ولا بعرفنا مركز سو دحق شي انه نيدا او فرتو على هذا الشيء ده wax kasta dhaalin waxay ku leeyihiin waa hadal badan yahay waa saan waa kili waa futuud ay ku dhahayaan qofka khaldan adiga maahan ee asiga ayaa khaldan oo u baahan caafimaad ee adiga qofka saxan waa adiga waayo marka horeba adiga uma baahnin ee asiga ayaa hadalkaaga u baahnaa assalaamu calaykum miyanka amaqnaan kara niyadu meelanahay agtaada ku miirsata